anigu waa run oo hadde waxaan ka tirsanaa dowladda ee madaxweyne xilka dhamaadan 15 bilood isagoo madaxweyne ama safiir u ahaa. Markii dambena isaga iyo dowladdiisii waxay igu sharfeen inay ii yeeraan oo aan golihii wasiirada ka mid noqdo. Golihii wasiiradana sanad oo bil dhamaan 11 bilcanbal ma ayaan ahaa ama maalmo kusii dar, laakiin xilka intaan la wareegay 11 bil baan ahaa. Surtii si fiican baan u wada shaqaynay, laakiin hanaankii dowladda loo waday iyo waxay fikradda aan dowladnimada Soomaaliya ka qabo waa aad u kala durugsan awgeed ayaan istiqaaladeed u gudbiyey. Xanaaq iyo nacayb iyo diidmo iyo qof nacayb iyo qola nacayb iyo ugama aanan tegin. Midooda murashaxiinta waxaan ogahay madaxweyneyaasha horena mar inay wada fadhiiseen madaxweynaha hadda xilku ka dhamaaday, mas-uuliyiinkana ay is ararkeen, laakiin arrimahaas laguma guuleysan. Gacan aan salaano oo salaanta oo nabadda la wadaagna ayaan la'nahay. Midooda murashaxiinta haddaan galabtaan aqbali lahayn wada hadal hadday dowladdeennu na ogosha kulan hadday ogol yihiin maanta waan la kulmi lahayn. Ra-iisul wasaaraha diyaar baan ahay, dikaalan ugu tagna waan la fadhiisana. Qodobo muhiim ah ayaan isla gaara. Qodobadii fulinteeda ayaa mugdi badan galay. Laba guddi baan dhisnay, guddi doorashooyinka iyo arrimihiisa ka shaqeeyo, doorashooyinka dhina dibadbixidda iyo hanaankeeda ka shaqeeyo, howlihiisa markii dambe dowladdu iyada soo gowracdo baabi'isay. Guddi uu kuurgalo xaqiiqadii iyo dhibkii iyo dhibaatadii dhacday 19 bishii February oo dad madaxa lagu xabadeeyey oo lagu weeraray oo la isku dayay in la dilo, baaritaan inagu sameeyey, baaritaan guddiga sameynaya waa shaqayn la'aan. Marka annaga gacanteena way fidsaneyd, gogosha dowladdu way laabnayd, iyagaa gogashooda laabnayd, wixii la islamaalaga iyagaa ka baxayay. Ay saas tahayna annagu intay Soomaali yihiin oo annagu Soomaali aan nahay oo dhibaatadu ay taagan tahay, marnaba ma diidi karno, mana diidayno in la wada hadlo. Marka waxaan la'nahay Soomaaliya meel kastoon joogno, dowlad og in dalka Soomaaliya xuunkiisuna meerta yahay, muwaadiniintuna aanay dalka ka guureyn, xilka markaas ay joogaan dad kale ay joogi jireen, beritana kuwo kale ay joogayaan. Maalinka aan la rabo dhaqan qurxan oo looga daydo inay sameeyaan dad noocaha waan la'nahay, laakiin haddii la helo in naloo heelan yahay, galab baan joognaa, subaxdii la sugumayna diyaar baan u nahay.